Ciidamada badda Puntland ee BNBF ayaa xalay xilli dambe ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee BNBF ayaa deegaanka Mareero oo 9 kiiloomitir boosaas u jira kasoo qabtay doonidan oo lagu magacaabo Alfurqaan oo waday hub sharci darro ah oo kala ahaa hubka culus iyo kan fudud, waxaana uu isugu jira qoryaha loo yaqaano dhishiikaha BKM-ka, AK-ha, baastoolado iyo rasaastooda. Inkastoo hubkan la qabtay, haddana ciidamada Puntland uma suuro gelin inay gacanta ku soo dhigaan hubkan ciddii waday iyo kuwii loo waday, waxaana xusid mudan in hubkan uu intan ka badnaa qaybtiisii kalena ay qabteen ciidamada booliiska Puntland. Gaashaanle Maxamed Maxamuud Xasan oo ka tirsan ciidamada ilaalada xeebaha Puntland ee BNBF ayaa sheegay inay ku guuleysteen soo qabashada hubkan iyo doonidii waday, ayna ku raad joogaan raggii soo raray iyo kuwii loo waday. Waxaan u sheegaynaa bahdamiyadiyaha inaan soo qabannay doon magaceeda la yidhaaha Alfurqaan oo ka soo qabannay bariga Boosaaso Mareero oo u jirta 9 kiiloomitir magaalada Boosaaso dhinaca bariga. Taymka wax la qabtay waxa weeye 5:45 AM. Waxaan soo qabannay hub isugu jira dhashiika BKM AK-43 iyo bastoolado iyo rasaas iyo silisyada qolyaha dhashiikaha lagu xiro. Sidaad u arkayseen, iyadoo laga dejinayo doonta Alfurqaan iyo haddeerba gaadiidka ay ku raran yihiin oo idin hortaagan, hubku waa ka badnaa. 2 qaybood buu ahaa. Qaybtaani waa qaybtii badda saarayd oo doontu la cararto aan ciidamadeenna badda BNBF ay qabatay. Qaybtii dhulka lagu dejiyeyna waxaa qabtay booliiska Puntland qaybta bari ee Boosaaso. Haddana qalabkii ayadu yaalla qaybaha dhiman oo ay dhulka oolaa. Puntland ayaa qabta hubkan ay ciidamada Puntland gacanta ku soo dhigeen in Al-Shabaab loo waday. Tallaabadan ayaana noqonaysa mid ciidamada Puntland dhanka ammaanka ay u qaadeen, waxaana ay qayb ka yihiin dadaallo lagu ilaalinayo nabadda iyo wada noolaanshaha ummadda Soomaaliyeed. Maxamed Muuse Tarsan, Warbaahinta Qaranka, Boosaaso.